madaxweynaha dalka Guatemala Alejandro Giammattia ayaa amar ku bixiyay joojinta dhammaan duulimaadyadii sidii dadka laga soo tarxilayo dalka Mareykanka ee la keenayo dalkiisa Guatemala kadib markii la arkay in dad badan oo laga soo mustaafiriyay Mareykanka todobaadkii u dambeeyay ay qabaan cudurka coronavirus madaxweynaha Guatemala ayaa mar u la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in 12 qof oo lagu soo xulay si aan kala sooc lahayn kuwaas oo laga soo mustaafiriyay dalka Mareykanka ay hay'adda ka hortaga iyo xakamaynta cudurrada ee dalka Mareykanka xaqiijisay inay qabaan cudurka coronavirus kadib markii ay soo cagadhigteen Guatemala madaxweyne Alejandro ayaa sheegay in sidoo kale duulimaadyo kale oo la baaray rakaabkii la socday laga helay xanuunkan duulimaadyada ayaa sawxan ka dhaxdhaliyay saaxadda siyaasadda dalkaasi kadib markii wasiirka caafimaadku uu sheegay todobaadkii hore in 507 laga helay rakaabkii laga soo mustaafiriyay Mareykanka xanuunka coronavirus bishii March maamulka madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu mas'uuliyiinta dalkaasi ku khasbayo inay qaabilaan dadkooda laga soo tarxilayo Mareykanka iyadoo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanuhuna ay sheegeen inuu Mareykanku koronaha u dhoofinayo dalal kale Axmed Maxamuud Yuusuf Television Kasaab